mas-uuliyiinta diyaaradda Air Djibouti ee laga leeyahay waddanka Djibouti ayaa waxa ay soo bandhigeen adeegyo cusub oo diyaaraddaasi ay fulin doonto isla markaasina loogu talagalay macaamiisha isticmaala diyaaraddaasi munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiintu waxay ku marti qaadeen mas-uuliyiinta Soomaaliland ugu horreen waxa halkaas ka hadlay Ridwaan Axmed Aadan oo ah madaxa shirkadda diyaaradda Air Djibouti ee Soomaaliland oo soo kordhisay serviceyo iyo adeegyo aanu doonayna inaanu la wadaagno bulshadeena Soomaaliland guud ahaan runtii diyaaradda Air Djibouti waxaan leeyahay waxay idin haysaa adeeg waxay idin haysaa services waxay soo duulimaadyadeedii hore oo ahaa Djibouti Hargeysa Addis Dureba waxay ku soo kordhisay Hargeysa Muqdisho oo direct ah mar walba iyo waqti kasta waxaan leenahay ku soo dhawaada diyaaradda Air Djibouti today we are increasing services Ian Patrick oo ah agaasimaha qaybta ganacsiga ee diyaaradda Air Djibouti ayaa sheegay in sanadkan ay diyaaradda Air Djibouti ay ku guuleysatay in laba duulimaad ay sameeyso usbuucii kuwaas oo isku xidhaya Hargeysa iyo Muqdisho sidoo kale afar duulimaad oo kale ayaa iyaguna waxay isku xidhaan usbuucii Hargeysa iyo Djibouti waxaana la filayaa si dhaqsi ah in loo soo kordhiyo duulimaad sanad oo isku xiri doona Hargeysa iyo sidoo kale Djibouti We now fly twice a week to Mogadishu from Hargeysa four times a week to Djibouti and we'll be commencing a fifth flight a week to Djibouti very shortly. Mas-uuliyiinta kale halkaas ka hadlay waxa ka mid ahaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, mas-uuliyiin ka socday xisbiga kulmiye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Djibouti iyo mas-uuliyiin kale. Muddo 9 bilood ah ayay shirkaddani ka shaqeysay Soomaaliland. Aad iyo aad runtii adeeg wanaagsan dadka reer Soomaaliland iyo dadka kale Soomaaliland imaanayaba u siisay iyadoo ku caan baxday runtii inay noqotay diyaarad aan habsan lahayn flightskeeda afarta ishee wiigii imanayaana si joogta ay ugu wadeen magaalka Xigaal International Airport aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinnay anagu wasaarad ahaan ganacsi ahaan waxaana wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga wax weyn ayay ku soo kordhinaysaa diyaaradda maanta Djibouti ee la keenay waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa jamhuuriyadda Djibouti ka gobol ahaan aniga waa bare saaxiib gobolka Maroodi Jeex waa soo dhaweynaynaa ka shirkad ahaan aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa welcome soo dhawaada Soomaaliland iyo caasimadda Hargeysa ugu dambeyna waxa halkaas ka hadlay wakiilka dawladda Djibouti u fadhiya Soomaaliland Xuseen Cumar Kawaaleye aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti dawladda Djibouti diyaaradda Djibouti hadiyad jeer waqtigeega tii ixtiraamta weeyaan dadka raaca tii ixtiraamta weeyaan tau hoggaansan qaanuunada adduunyada iyo sida loogu camal fala diyaaradaha waa diyaaraddu waa diyaarad aamina anigaana odhanaya waa aamin anaana ballan ku qaadayna Cabdishakuur Dayib Maxamed Hon Cable TV Hargeysa